ku xidno badda cas 24 TV. Diyaarad sidii qalabka caafimaadka daawooyin loogu talagalay ka hortag iyo in lagu la tacaalo cudurka coronavirus ee dunida saameynta ku haya ayaa caawa ka soo degay garoonka Aadan Cabdi ee magaalada Muqdisho. Qalabkan ayaa waxa qaar ka mid ah dalalka Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya ugu deeqay Jagma oo ah aasaasaha shirkadda Alibaba, sidoo kalena ah ninka ugu taajirsan dalka Shiinaha oo cudurka safmareenka ku noqday dunida uu kolkii ugu horreysay ka dilaacay. Maxamed Saciid Cabdullaahi, wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, ayaa safiirka Shiinaha ee Soomaaliya kala wareegay deeqdan caafimaad ee lagaga hortagayo cudurka coronavirus. Gargaarkan ayaa waxaa qayb ka ahaa qalabka dadka looga baadho cudurka coronavirus iyo qalabka ay isticmaalaan dhaqaatiirta ka howlgala xarumaha caafimaadka iyo sidoo kale goobaha lagu baadho dadka looga shakisan yahay caabuqa coronavirus. Caabuqan ayaa noqday mid saameyn badan ku haya dhammaan caalamka, isla markaana laga qayliyay. Waana markii ugu horreysay deeq noocan la soo gaarsiiyo dhammaan bageeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, inta uu cudurkan safmarka ay ka dilaacay dhammaan caalamka. Waa Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Badda Cas 24.